عبد الله بن حنان والأغلط بشير هايش هذا كله يحول هكذا يحول الدين ما هذه ما والله الدين آخر ما هذه ما إهل كي يوضي عشر دقن كالله أون حريص تجن عصد مرحوم بشير راج الشيرار أو كلن كي يشي مقدش شو أيا أذين كل الأجيد يي وزير كأمن جدلك عبد الله محمد نور وحجرت ككلن كإسكوجي يمد إهل كلاه بشير راج أيا كو أدي وزير عبد الله محمد نور إن قدم عصني هاي إن أبابا دول أيلي يهين أجانت بشير راج أو كي لا xayndaabka xirada xalane ee garoonka aadan cade ay tilmaameen in wasiirka uu adeegsanayo shaati dawladeed si uu u boobo dhulkaasi sida ay hadalka u dhigeen ugu horeyntii Cabdi Raage Shiraar oo la dhashay Bashiir Raage ayaa kulanka ka hadlay Cabdullaahi aan arintii markaan uga maaragtay maaro weynay warkii isku ka in dambeeyna uu ahaa dhulkii aan rabaa aydu arinta madlan tahay oo dadkii arinta ku jiray oo ehelka ahay ay u madlan tahay talaabo kale uu qaaday Cabdullaahi wuxuu isticmaalay qalinka dawladda oo uga magacaaban yahay wasiirka arrimaha wasiirka amniga asiga oo amar ku dhiibaya shaqo socota in la joojiyo oo loo joojiyo hadii aan dhulki la siinayn asiga oo ku rakaateynaya oo ka dhigaya in la siiyo dhulkii uu ku heystay ninkii walaalkay ahaa oo dhinta Allah u naxariistay Bashiir Raage Shiraar asiga oo xoolaha agoonta raba ayuu shaqadii wuxuu ku xayiray qalin wax ka bixi kara ma jirto shaqadii wax soo geli karana ma jirto dhinaca kale qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa xusay in aysan aqbali doonin in dhaxaltooyadaasi si aan sharci ahayn uu kula wareego wasiirka amniga dalka Cabdullaahi nin abgaalo artii abgaalo waay abtirsiina ma dhaqaajin ogaal xumaas ku kaban aqoon xumaa haysa aqoon xumaa haysa waxa ka dhala kara waxa uu ka shaqeeyo Cabdullaahi ma uu muuqato ma uma muuqato waxa ka shaqeeyo waxa uu ka shaqeeyaa Cabdullaahi wallahi oo billaah oo talaay inayna u muuqan laakiin waa u muuqan doonta adamka Ilaahay Ilaahayna waa daar xalayna maanta agoolada ilaahay raali kama aan islaanku raali kama aan warsimadu jahiliga waa la soo dhaafay maanta waa la hadli karaa wala xajo karaa xusaan ragga dowladda isku qabsada xataa tala ragay ay naqalaheen labadaba way saysatay aalahay laakiin agoonta iyo umuraheeda iyo hantideeda warsangeli kama gorgorto dhidooyo adamka ilaahay saan ku aqaanay warsangeliya waaga waa wasangeli saan ku ogay agoonta kama gorgortami doonaan waxaan rabaa waxay hortaagana waa meedii nin kasta waxaan dirayaa fariin waxaan u diraa nin kasta ee Cabdullaahi Maxamed Nuur amba gacan qabadkiisa leh amba garaabnimadiisa leh amba isku fiicayn saaxiibtinimadiisa leh Cabdullaahi Maxamed Nuur agoonta Bashiir Raage Shiraar ka leexo ninkaasaa baad nagu haysta mana yeelayno waa nin shaati dowlad ugu jiro oo dad ugu baadaya wasangeli waxaan rabnaa shaatigaas dowlo inaan dagaal ku goolno dowlad la dagaalamo qabiil ma aha waa nin warkiisu cad yahay oo hoteel dhulka uu wax ka sheeganayay oo muruq halkasana uu ka socda aan ahayn inaan la geli karin laganaan bixi karin istilaab saaray oo rikaarto ku haysta oo leh dhulkii baadahay ilaa layga siiyo la furi maayo halkaasina dhimisiina rabnaa wasangelina waxyaa badanaa ka hadlaabay anigu hadda ma rabo inaan hoos u galo waxa wasangeli ka hadlaysan laakiin maanta waxaa noogu dambaysay waxay naga hadlaabay Cabdullaahi Maxamed Nuur inuu yiri hadaan dhulka baad laygu siinay Bashiir Raage hoteelka xushaana saara istilaab wax gelayaa male wax ka baxayaana male ugu dambeyntii Sahra Cabdi Jaamac oo ka mid ah haweenkii u dhaxay Bashiir Raage oo madasha ka hadashay ayaa dalbatay in tolka ay soo dhex galaan arrintan si aan loo duudsiinin xaqa ay leeyihiin agoonta arrinta meeshaan loo yimid oo maanta suka ay keenta dhammaanteenba oo ah arrintaas oo ah Cabdullaahi Maxamed Nuur dhibkoo nagu haayo maadaama nahay agoontii Bashiir uu ka tagay Ilaahay oo naxariistay janadi fartuusan ha geeyo dulmigaana muddu soo socday ilaa yaalaankan oo Bashiir uu markuu noolaa ka bilaabatay ilaa yaalaankan ay taagneed oo intaas oo sano ah
meeshaas ilmo yaryar laga quudin jiray howlo badan ka socday wixii oo dhan uu naga kansalay marka adinka idin dhaafeen hadda idinka adeeradeena jooga hadii uu Bashiir baxay booskiisina waxa jooga abayaashii oo bedelay adinkaana waalidkii ah maanta ilmaha u taagnaa hadaanahay ilmo Bashiir Raaga Shiraar oo dulminaya Cabdullaahi Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 400 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha